السلام عليكم. وما حي سببها كانت إن أي نقضان ضدك المسلمين تهيكوه هو السيء مركي الإيق أود دقالها في ياسد إسببها كانت إن أي نقضان أمدها أقبضن دقن كأدن يريدو إسبدلوين أكيمادو مرد مركي حكتو إن حاجة قالت إيه أكثر وحا آن هاي دبع مركي تاريخ دب لورا وحا أكسونا إن إسلامك وحا ميتك كليه إيه وقامي عالمك أوران إسلام المدن يأتي هور إحين ميسا ضدك أيا ضدك هوران لميد إحين وما حي فرقه قد حي امادها المسلمين تهره اي قالدي خليا سجوت اي مسلمين تقريغينا نول اي قالدبا اوكي سؤالها ان كور كسو خشن ايان كغه بغن دونا انت او سوده كليب كان ير markii ay arkeen qaladu in aysan aqbali muslimiin tagumeysi oo aan awood lagu maqulin karin haddii dagaal dhahan si kasto looga badan yahay looga hubadi yahay looga dhaqaale badan yahay aan lagu guuleysinin inta ay si dhab u haystaan diintooda waxay go'aan ku gaareen in la joojiyo gumeysiga awooda laguna beddelo isticmaal maskaxda ah waxaana xaqiiqaa in muslimiinta dabinka gadaal oo isticmaalka maskaxda ay ku dhaceen haba u badnaadaan dhalintooda soo koreyso oo markii la rabo in ummad dhaqankooda la doorsiiyo ama la beddelo waxaa la eegaa dhalinyarada maxay leey mafuudo in oday timaha qaar bideen in dhaqan doodsis lagu sameeyo oo saameyn badan ku yeelanayso dadku hareereysan balse qofka dhalinyarada ah saameyn weyn ay ku yeelanayso dadku hareereysan waxaa ku badan falcelinta ay ka bixinayaan dhalinta si ku hareereysan danta laga leeyahay in isbeddel lagu sameeyo dhalintu waa in ay ciyaalka ama jiilka ay dhali doonaan aysan u arkin in aabisan hooyis waxa uu sameynayaan maayeen tusaale waqtiga la joogo waxaa nagu soo badanaysa dhalinta banaanka ku socoto ku shaqeynaysa sirwaalka dabagaabka aan saraadaba lagu aqbareen dibac markii hore oo nagu cusbay waa la yaabeen laakiin markii agteen oo ku soo batay caad ay kana qatay nin oday ayaa sheekeynaya marka soo wuxuu dhahay bahalkan dabagaabka ay dhahaan waa adeer madukado oo qofka wato dabagaab magaalka ama banaanka ku aado dabcan masjidna geli ma oo ma geli karin haddii aad hoos dukanayaa salaad laga aqbali maayo oo waxaa banaan qayb ka mid ah cuuradiisa marka tusaale wiilka dhafoorada xirtay dabagaabka wato ciyaalka uu aabaha u noqon doono wax miyuu arkayaan taasi laga yaab in ayaga ay ka sii daraanba markay arkaan aabaha wax uu sameynayo taasi waa tan kale muslimiinta hal xaba ayaa ka qaldantay oo markii ay arkeen in laga itaal roonaaday waxay u carreen meel aan wax ugu horeysa aynan jirin oo buhulaa qaarkii madaxda u ahaa muslimiinta waxay ku fikireen waxa ay la rabeen gaalada oo waxay dhaheen gaaladu waxay sameysteen dastuur u gooniya xorriyad ayay sameysteen marka anakana saaxir u gaarno waa inaan sameysano waxa ay sameeyeen oo heerkaas ay ku xaqiijiyeen markasba intii yareed ay ahaysan lagu turbidweynta sida qaar ka mid ah wixooda banaanka ay la yimaadeen ay dhaheen kitaabkan isku xukumkiisu waa hore buu ahaa waa wax laga soo tegay waxaana xaqiiqaa inta aa ku socon wadadaas in aan la toosiinin ogow allah agtiis adduunyada wax qiimaa ay ka leedahay ma jiraan oo waa tii uu ahaa xadiiskii nebi laga warinayay low kaanat iddunyaa tacdilu cind allaahi janaax bacuudatin maa saqa kaafira minaha sharbata macin yacni haddii adduunyadu ay ahaaleed mid u dhiganto alle xaggiisa garabka neeco gaal maan laga waraabiyeen sharbat aani halka busoo biyaa gaal miyaa maan laga siiyeen marka alle xaggiisa adduunyadu wax qiimo ay ka leedahay ma jiraan tan kale rabbi gaal iyo muslimba shuruudo ayuu ku xiray helid adduunyo oo gaalada inay adduunyada noqoto jannadiisa waxaa ka xigta dadaal uun meeqa ay aragteen gaal dhibaataysan hab u badnaadeen wadamada afrikaanka waxaa keliya ay haysta xawaaya dadaal xumo oo ninka gaalka ahi markuu dadaalo jannada waxay u noqonaysa adduunyadiisa marka taasina waxay ka dhigan tahay in qofka in muslimka uu adduun xaq u lahayn ee tahay xabsigiisa may maahan oo markii lagu dhahayo waa xabsigiisu kama dhigna inuusan adduunyadu wax kule iska dhaafi asiga ayaa laga rabaa hogaaminta dunidan iyo jiheenteedaba rabbina waa uu ka ballan qaaday muslimiinta oo wuxuu dhahay
ولقد أرسلنا من قبلك رسلا إلى قومهم فجاءوهم بالبينات فانتقمنا من الذين أجرموا وكان حقا علينا نصر المؤمنين وان درني وطاع رسوله قوم كود يأدرني بحيوان أولي مالين عدائم عدد وان كأرسل كوي مجرمين تهي وان رومين تشينو حاء هذي أقل قارد المؤمنين ته ومدى المسلمين تهي إنه هلان بلانقات كسوق هذا ربي وحيك حرن تهي هل حب أوه أدي عديسة وسيدي لو أدي عيا إن أكار تحقو كاربي إلا إما تحقو كفري هدي نغلوا يلا بداسي وحانقاينا كود الليسان أغابنا أطال مركا هدي آن كسول لابل هين تسولكينا السحب أهي وانقولو سلهم بل سوحان كدرساني تي أي دي جي رير يورب إيقال أودن ساس أيانا كوين بلانتي ربي فيديو غير ما تنتس أيون وإجي هاي هذاك أسوب تهجنا لك سبسكرايب نصار هذاك فيديو لايك صار السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.